midii daweyska jirtaayo shalay baa la yiri gobolka caarigaabo gaari ka baxay baa weelal dhaceen jidka uu galeen naatadii bay ka rogeen gaariga bay la tageen hawshaasina way dhacday waa wax jira in wax laga qabtay iyo in kale saaka kama warhelin waxaan leeyahay nabadgelyadu sida xildhibaanadu u sheegeen waa wax dadkoo dhan u dana waa wax ummaddu ku hurudaa waxaan leeyahay cid waliba nabadgelyada inay u dadaasho xaq baa loo leeyahay waxaan kaloo leeyahay buurta gacan libaax haddeer meel isku haysataay oo guurtidii u tegayso ma garanayo waxa weeye kala aragti duwanaantu hargeysay taallaa anigu waxaan leeyahay kala aragti duwanaanta hargeysa taalla ha layska arko ha laysaga yimaado meel waxa layskala dhigo waagaa haddii beelaha meesha yaallaa shaqaaqadan hadda dhacday dib la kala tirsanayo waagaa cida loo diro laakiinse isku aragti ha laga noqdo isku aragti ha laga noqdo in halka haddaan isku aragti laga noqono qolo iska baxdo qoladii wax tabanaysana halka joogto waxa weeye waxaan qabaa inaanay de hadalkaasi aanu bisayl keenaynin waxaan anigu aaminsanahay in la wada hadlo waa la kala aragti duwan yahay aragti duwanaanta meel laysugu keeno cid dhimata iyo cid dhaawacata toona inaan daninoo ku jirin qof walba waa garanayaa kursi iyo han baa horta dee laysku hayaa waxaan aaminsanahay anigu halka wadahadalku inuu ka bilowdo oo laysla qaato in aynu nabadgelyo dhulka ku soo celinno oo wada hadallo oo waxaynu ku kala aragti duwannahay inu meel isla dhigno hadalkaygu aniga intaa ka badan maayo waxa uu ii raacaya kelmadoo midii daweyska jirtaayo shalay baa la yidhi gobolka caarigaabo gaari ka baxay baa weelal dhaceen markaasaa layla soo hadloo yidhi gaadhi baa u sii socda bariga xaggiisa baa wiilal jidka u galeen naatadii bay ka rogeen gaadhigii bay la tageen marka waxaan idhi waxba dee dhib ma leh waxay gudanayeen waajibka ee mujaahidnimada halkan dee mujaahidnima dee hadda way shaqaysaa baashu horena way u shaqayn jirtay waxay jiraadeen wiilasha u baxay buurtaa u baxay haddaydinaan idinna xaquuqdiina halka ka gudan oo aydinaan mujaahidnimada dee meelun kaga soo caanbixin dee hadhow madaxweyne heli maysaan bay siraadeen marka waxaan idhi waa wiilal dee fekerkoodaa gudanaye dowlad baa joogto bal waa laga daba tegayaayo hawsha waa la dhammaynayaa waxba idinku gaadi la dhacay oo haatan alaab yar lagu kaxaystayaan waxba dhiba lagu geysan hawshaasina way dhacday waa wax jira in wax laga qabtay iyo in kale saaka kama warhelin waxaan aaminsanahay in nabadgelyada nin waliba u dadaalo masha allah soo dhawaada la jaankaas shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121